Assalaamu calaykum. Ardayda Ramadaan Kariim, waxay idin rajaynayaa inaad Ramadaantan aad ku soontaan caafimaad qab iyo farxadba. Casharkeenni baa inoo socon doona revisionkeenni Englishka, maadada Englishka ee fasalka 8-aad. Lessonkeena maanta aanu qaadan doona waxa weeyaan comparative and superlative adjectives, sifooyinka loo isticmaalo isbarbardhigga iyo sifooyinka loo isticmaalo sidoo kale in sifada loo isticmaalo in la isku barbardhigo laba shay, iyo sifada loo isticmaalo in hal shay lagu barbardhigo shayo fara badan ayaynu maanta qaadan doonaa. Maanta casharkeenna nagu ku dhigan doonaa bal aynu eegno casharkeenna. Ta ugu horeyso ah comparative adjective, sifada isbarbardhigga laba shay loo isticmaalo in laysku barbardhigo laba shay. Markaad doonaysid inaad laba shay isbarbardhigtid, waxaad isticmaalaysaa sifadan la yidhaahdo comparative adjective. Comparative waa isbarbardhig, adjectivena waa sifadii. Marka waa sifada isbarbardhigga tii maanta, labada shay loo isticmaalo si laba shay laysugu barbardhigo oo loo yidhaahdo kani kan wuu ka yar yahay, kani kan wuu ka dheer yahay, kani kan wuu ka fiican yahay. Tusaale ahaan, marka la leeyahay waxaa la isticmaalaa Englishka waxa la yidhaahdo comparative adjective, sifada isbarbardhigga tii maanta, ama labada shay laba shay laysku barbardhigo. We inagu use waynu isticmaalaa comparative adjective, sifada labada shay laysku barbardhigo waynu isticmaalaa to compare, si aynu isugu barbardhigna baa la yidhi one thing, hal shay baanu barbardhigaynaa with another, mid kale. Markaan doonayno inaanu hal shay barbardhigno shay kale, waxaanu isticmaalaynaa sifada la yidhaahdo comparative adjective. Bal examples-kan bay si fiican aad ugu fahmi doontaan, inkastuu muraajaco yahay aynu hore u qaadanay. Sidoo kale aynu hore waxaanu u qaadanay sida loo sameeyo comparative adjectives-ka, superlative adjectives-ka, sida kuba ER-ka qaadanaya iyo ST lagu daro, iyo kuwa must iyo more qaadanaya. Sidoo kale waynu soo aragnay inta syllable leeyihiin. Insha Allah casharkeenna qaybta dambe maanta dambeynu qaadan doonaa. Bal haddaba u kale comparative adjective waanu soo aragnay, oo waxaynu dhihi waxaa loo isticmaalaa si shay shay loo barbardhigo shay kale. Waayahay examples-kan u kale, she is 2 years older than me. She iyadu she is 2 years older than me, iyadu laba sano ayay iga weyn tahay. Marka maxaa la isbarbardhigayaa aniga iyo iyadii? Hargeysa hargeysi is much bigger than bro, is much bigger than bro, is much bigger than bro. Hargeysi burco way ka weyn tahay, in badan bay ka weyn tahay. Marka ergana bigger, hada jeerale waxaa jira qaacido la raaciyo. Biggerka, bigger waxa weyn comparative adjective. Marka waxaa raacaysa marka midowgow ardayow, markaad doonayso shay hal shay inaad barbardhigtid shay kale, tusaale ahaan ama qof ama laba qof aad isbarbardhigtid, halkan markay gasho sifada la yidhaahdo tani eeg older waxa weyaan comparative adjective. Marka halkaa gasho dan baasi raacaysa, dabeetan objectigii baa lagu soo xajinayaa. Taa maskaxda ku hay. He isagu is a better player than Rolando. Isagu wuu ka fiican, waa ciyaartoy ka fiican Rolando. Marka Rolando waa nin kubadaha ciyaara. Number four ku kale, France is a bigger country than Britain. Faransiisku waxa weyn waddan ka weyn Ingiriiska.
فرانسيسكو حوين وطن كوين انجريسكا مركا هالكا المدوغو واحد وغانسا ان اجرتو قادير ان سبجكتيكا مركا نسمين انك سبجكتيكا وحراعيا ادو اكسلير فيبسكي auxiliary verb anyway wax kasta auxiliary verb raaciya plus wax raacaysa wax raaciya comparative adjective comparative adjective markay raacdo plus then el wax jinaya plus objective wala times ka xukays qaadidan intaan ku soo qabanayk balakan u fiirso waxyaalo kale uu raaci karaan uu soo dhex gali karaan laakiin tii inugu muhiimsani waa horta qaadidan weyn iyadina baratid tan waa marka laga hadlayo comparative adjective-ka waxaan la yiraahdo comparative adjective marka laga hadlayo tan weeyaan comparative adjective-kuna sidaan horeba kugu sheegay wax loo isticmaalaa in shay kale la barbar dhigo shay baa doonaysa in shay kale barbar dhigtid waa tahayd kani kan uu ka wan yahay kani kan uu ka fiican yahay tusaale ahaan kani kan uu ka yar yahay tusaale ahaan kani kan uu ka dheer yahay tusaale ahaan kale ayaa comparative adjective loo isticmaalaa so halkan kani waxaan soo aragnay examples kan aan soo aragnay iyadu laba sano aniga iga weyn tahay hargeysi aada bay ugu weyn tahay burco isagu waa xaweeyaan ciyaartoy ka fiican ronaldo francisco wadan ka weyn ingiriiska bal aynu kalena kan kale waxa la yidhaha superlative adjectives waa sifooyinka loo isticmaalo in hal shay loo barbar dhigo koox dhan oo shayo kala hal shay baad barbar dhigaysaa koox dhan marka kan waxaa la yidhaahdaa superlative adjectives wii inagu yuus weyn isticmaalaa superlative adjectives sifooyinka superlative adjectives-ku waan isticmaalaa to compare saynu barbar dhigno one thing hal shay baan barbar dhigaynaa with group of things koox dhan oo gruub ah koox dhan oo shaya ayaad hal shay barbar dhigaysa waxaad leedahay halkan shay wuu ka fiican yahay kuwaasoo dhan halkan shay isagu waa qofka ugu dheer tusaale ahaan glaaska isagu ardaygaasi waa ardayga ugu xariifsan fasalka ugu xariifsan markaa halkan maxaa la barbar dhigay ardaydii kale oo dhan ka maxaa la odhanayaa sifadaa superlative adjective la odhanaya hal qof ama hal shay ee la barbar dhigayaa shayo fara badan ama dad fara badan bal examples-kan u qaalay number one haddaad eegtid I am the youngest boy in my family anigu waxaan ahay inanka ugu yar qoyskeyga tusaale ahaan ayaan halka soo qaadan marka maxaa la barbar dhigay inamadii oo dhan ee qoyskaaga ayaad isbarbar dhigtay ayaad he isbarbar dhigto maxaad tidhi waxaan ahay kagu yar baan I am the youngest boy in my family anu waxaan ahay inanka ugu yar qoyskeyga oo inamadii kale dee isbarbar dhigaysa marka koox dhan baa isbarbar dhigaysa yesterday shalay was the happiest day of my life shalay waxay ahayd maalintii igu farxadda badnayd abid nolosheeda ama maalintii igu farxadda badnayd nolosheeda shalay bay waa lamba tuuga oo maxaad barbar dhigtay intii aada noolaydba maalmahaagii kale eed barbar dhigtay aad soo noolayd oo maalin quraad barbar dhigtay maalmo fara badan kan kale eeg everest is the highest mountain in the world buurta la yidhaahdo everest mount everest waxa weeyaan buurta ugu dheer adduunka maxaa la barbar dhigaya markaa waxaa la barbar dhigayaa buurihii adduunka ku yaalay oo dhan
ee la barbar dhigaya buurtan la yidhaahdo Everest. And four, Nile, wabiga la yidhaahdo Nile is the longest river in the world. Waxa weeyaan wabiga ugu dheer adduunka. Maxaa la barbar dhigay Nile? Wabiyadii adduunka ku yaallay oo dhan ee la barbar dhigay. Maxaa la yidhi hadduu Mississippi ahaado kuwii kale wabiyadii adduunka ku yaallay oo dhan ee la barbar dhigayaa wabiga Nile oo la leeyahay waa ka ugu dheer adduunka. Halkan mid ogow tan kale. Waxaa jira irregular adjectives, sifooyin kuwaas waxaa lagu darayay uun waan soo qaadan doonaaye kuwaan soo aragnay hadda waxaa lagu darayay uun er ama must iyo more iyo est baa lagu darayay si looga dhigo comparative iyo superlative. Laakiin kuman ma raacaan er iyo est iyo midna qaabdi ismoodkoodu wuu isbedelaa marka weynaad maskaxda ku haysid ardayo aada maskaxda ugu hay kuman weynaad you have to learn the heart when I have to use kuman. Si kale hadday ku baran garaysaa ma jirto. Halkan waa adjective waa sifadii comparative waa sifadii labada shay la isku barbardhigay iyo sifadii halka shay la barbardhigay koox. Good waxay noqotaa comparativekeedu better ka fiican. Good fiican better ka fiican. Best ugu fiican. Bad xun worse ka xun worst ugu xun. Far fog father ka fog farthest ugu fog. Little waa yar waxay noqotaa comparative. Little yar less ka yar least ugu yar. Marka bal kuban aada iyagana maskaxda uga qabo oo bro exerciskeenan hadday qaar ku jiraan markaas qofla waa maskaxda ku hay oo siday isu bedbedelayaan mid kastaba. Comparative maxaa la raacin jiray intaanan casharkeenan gudbin dan baa la raacin jiray. Better than and abd is better than heaven tusaale ahaan ee la odhanayay. Laakiin kan besti waa ugu fiican isagoo dan iyo waxaas geli maayaan. U kaalay exercise-kan u kaalay fill waxa lagu dhi exercise-kan fill in the correct form of words ku buuxi baa lagu dhi ereyga saxda ee the practice ku jira qowskan adigoo ka dhigaya comparative or ama superlative labada midkood aad ka dhigaysaa. My house gurigeygu is halka dash then then ta qaadan jirtay ma comparative ba qaadan jirtay ma superlative waad garanaysaa waan soo dhigan. This flower ubaxani is beautiful than that one. Beautiful beautifuler iyo beautifulest noqon mayso iyada tan waxaa la raacinayaa more iyo most midkood baa raacinaya more waxa qaata comparative-ka mostina waxa qaata superlative. This is the interesting marka book I have ever read waxaad ka dhigaysaa waa buuggii ugu fiicnaa ee aan akhriyay. Halkan maxaa galaysa superlative galaysa oo most galaysa marka aad u fiirso. Nan smokers dadkan sigaarka cabin usually leave halka longi then smokers. Ta kale 5-ka 10-kan baad si fiican uga soo shaqeynaysaa 10-ka waad fahamtay ayaan filayaa. Kula 10-kana waa madajaco wax fara badan oo soo sii akhriya ma jiraan exercise-kan. Eriyada qoysaska ku jira uun ayaa laga dhigayaa meesha hadday dan ku jirto aan mid kuu sheego meesha hadday dan ku jirto comparative baa laga dhigayaa haddii aanay ku jirina superlative baa laga dhigayaa labadaa mid maskaxda ku hayso dabeetana ka shaqeeya exercise-kan. Sidoo kale waxaan idiin sheegayaa ardayay inaad weydiisaan exercise-ka macallahaa ku soo dirtay maalin kasta casharkeen cashar kasta inuu qaadano exercise baa ka dambeeya. Ardayda badankeedu way kasoo shaqeeyaan kuwiina kalow kasoo shaqeeya iduna soo dira ina soo dira. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waa idin salaamayaa waxaan idin rajeynayaa guul insha allah. Tan iyo kulanti dambe casharkan casharkeen ugu xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Yeah, you can get it. Salam.